أنا كوب بلون ميلتري غيزر لا يشجعين إذا مدودو أي ولي لدغالا ميان ركو بيسن أو كسوجي إذا مريكا غزة إن كبدان صدن سعدود كدي مركي مليشي إذا هو بيسن مجالا غزة إسرائيل كو قادين دولان كيو بلارنا مدو كنتون سنة دغال هو بلسكو أديك سنة يو أي ولي كدح سعودة كو حدا حماس إي إذا كإسرائيل بقول الغف أي دنتي كدنتي لبدرنا إلا مركي كو حدا حماس أي ورورتي هوري سبتدي weerarna ay badana ku qaaday Israel halka Israelna ay dagaal ku jirto iyadoo la dagaalamayso xubno dagaal dhumaalaysiya kula jira deegaanadii weerarada ay ku qaadeen dhinaca Israel Israel ayaa sidoo kale wada duqeymo xagga cirka oo ay ku haysa Gaza Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu dhulka la simi doono goobaha Hamas ee Gaza Gaza waa deegaan saboola oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof kuwaasi oo ciriiri kala kulma go'doomiyaha Israa'iil kaga timaada kaas oo jiray muddo 15 sano ka badan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay hawlgeliyeen 10 kun oo ciidanka kaydka ah si ay ula dagaalamaan xubnaha kooxda Hamas ee galay gobolada Koonfureed ee Gaza dariska la ah warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 600 oo qof ay ku dhinteen dagaalka kuwaas oo 44 ka mid ah ay askar yihiin halka tiro ka badan 1000 qofna la dhaawacay wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ka badan 300 qof ay ku dhinteen weerarka Israa'iil kuwaas oo 20 ka tirsan ay carruur ahaayeen halka dadka ku dhaawacmayna ay gaarayaan 1788 qof kooxda Hamas ayaa sheegtay inay 5000 oo gantaal u adeegsatay weerar ay siisay magaca hawlgalka dadka ee Al-Aqsa madaxa kooxdaas Ismaaciil Haniyeh ayaa sabtidii wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalkay ku xoreenayaan dhulkooda kuna sii deynayaan maxabiista ku dhibaatoon iyo jeelasha kuwa dhulkooda haysta sidoo hadalka u dhigay Hamas ayaa ugu baaqday kooxda iska caabinta ee joogta daanta galbeed iyo sidoo kale ummadaha carabta iyo islaamku inay dagaalka ku soo biiraan sida hadalka loo dhigay aroortii maanta oo xadda kooxda Hezbollah ee taageerta ama taageerada ka hesha Iran waxay iyaduna gantaalo ku weerartay waqooyiga Israa'iil iyadoo taageero u muujinaysa kooxda Hamas dhinaca kale askari ka tirsan booliiska Masar ayaa rasaas ku furay dalxiisayaal reer Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Alexandria dalka Masar isagoo dilay laba askari waa laba reer Israa'iiliin oo dalxiisayaal ah iyo hal qof oo Masar u dhashay sida warbaahinta guduhu ay sheegtay haddaba colaadda cusub ee Israa'iil iyo Hamas maxaa lagu micneyn karaa sideese ayaa lagu xakameyn karaa arrimahan waxaan la falanqeynayaa Maxamed Cali Biixi oo falanqeeye hore u degana dalka Saudi Arabia haatan ku sugan dalka Kenya Maxamed markii hore soo dhawow markii xiga balse war naga sii dagaalkan soo cusboonaaday ee ka soo dhex cusboonaaday Hamas iyo Israa'iil Maxamed dagaalkan cusubi waa dagaal aan hore cidna u saadaalin waa dagaal aanay filaynin adduunku waa dagaal aanay meesha soo dhigan Israa'iil waa dagaal aad moodid inuu ka yaabiyay dunidii siyaasadda Washington iyo wadamada gobolkaba aad moodid inuu siyaasaddii isku dhaxqasay sida aad u sheegteenna waa dagaal khasaare ballaaran labada dhinacba u geystay laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan dagaalkan ay iyagu ku tilmaameen duufaanta Al-Aqsa waa dagaalkii ugu ballaarnaa ama khasaarihii ugu ballaarnaa ee dadka Israa'iil iyo maxay tahay ciidamadooda soo gaadha muddo dheer wixii ka dambeeyey 2023-kii khasaare intaa la eegmaanay arag marka waa dagaal laga yaabo inuu muddo qaato waa dagaal laga yaabo inuu labada dhinacba khasaaruhu sii bato waa dagaal aan la natiijadiisa ilaa iyo imika aanay cidi saadaalin karin waan gartay Maxamed tirada dhimashada labada dhinac maxaa lagu sheegay ilaa iyo dhinaca dhaawaca labadaba idaacadaha Israa'iil waxay sheegayaan tiradii u dambeysay qiyaastii ilaa iyo 600 oo qof inay dhinteen dad kale oo ilaa iyo 1000 ka badanna ay maxay tahay dhaawac soo gaadheen Hamas iyagu waxay sheegeen inay hayaan dad gaaraya 100 ka badan dabcan Israa'iil duqeymo baxoog leh oo isdaba jooga bay ka geysanaysaa Gaza waxay burburinaysaa dhismayaal fara badan waxay beegsanaysaa meelaha halbowlaha waa madaxda Hamas dad kor u dhaafay qiyaasihii weerarkii u dambeeyey iyana 300 oo qof ayaa halkaa ku dhintay marka labada dhinacba waxaad moodaa inuu khasaaruhu ballaaran yahay laakiin Israa'iil
وأن يقول لك أن إسرائيل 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 يقول لك أن مركا عبد الله قبل انتقال كوبلاردو انتلكت. تاجن وعسي تاجن صوت وفعل ياشين مكان وقضى مركا لابو سيدا بحنت نقوش يكتن تذكر يقول لا هي ان مصر مركا لابو كان تالا هاي حسب الله هالكا ينو كفرين ان مركا لابو كوها كلا وليبا ان رير فلسطين يبو دقال كان سوق قليل وحا صوت المركا لسوق قيو وحا صوت بحكرة سنتيجة إن dagaalkan laga yaabo inuu daba dheeraado in dagaalkan suuragal inay tahay in uu sii balaadho in dagaalkan suuragal inay tahay inuu wajiyo badan yeesho dagaalka Israa'iil marka la eego waxa taageeraya wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka oo isagu imka xilligi doorashada ku jira Trump ka hadlay Biden maamulkiisa ka hadlay ee reer Mubaka ay taageerayaan laakiin dina carabta marka la eego een codkooda aad buu heesayaa marka adduunka oo dhan ayaa laga yaabaa inuu qaabkiisii wax ka bedelo gobolka inuu wax ka bedelo marka haddii aan horey loo xakamaynin ilaa iyo haddana ma muuqdaan waamaano sababtoo ah Israa'iil ay doonaysaa inay aad iyo aad u arbuso marka natiijadiisu haddana ma saadaalkayn waan gartay maxamed dagaalkan wuxuu yimid xilli uu wadahadal u socdo dalka Sacuudi Carabiya dalka Israa'iil idan ognahay إن ودم عربي ده هرناي هري أوله شيئين إسرائيل مركا دجال كان إيو حالة أمنية سوكر داي إنتلك بوحية لكريسا أما هو محيك بدل كريسا وده هذا الذي سعودي جا إيو إسرائيل وده. أنا جاي أبارم حسين ديب كابو كنتو وحالا جاي أبارم حسين ديب محيا إنتي لو نقطة سوتو أبارتيو هربا أبارم هن وده هذا الله دان غير فلسطين كمان أنا إلى هيني aan iyagu gorgorta weyn kuma aanay lahayn gorgorta wuxuu ka dhaxay wadamada carabta iyo Israa'iil Mareykankuna isna maxay tahay xagga dambe ayuu ka taageerayay marka maadaama ay cududan soo baxday ay dagaaladan soo baxeen ay ballaadheen waxa mudan arrimahaasi inaanu meesha baad gabi ahaanba ka saarin laakiin inuu hakad geliyo waxa kale laga yaabaa in xisaabaha inuu dib isugu celiyo oo dhinacyada oo dhan hatay tahay reer Falastiin iyo hatay tahay wadamada carabta iyo adduunka laftiisaba in dib loo xisaabtamo in la eego arrintan aanay sidan ku sii socon karin waxaa suuragal in la isweydiiyo in dadka reer Falastiin la taagan yahay xilligii xuquuqdooda maxay ahaytay ama baahiyahooda laga jawaabi lahaa haddii kale jiilasha soo socda ee Israa'iil iyo carabtuba waxaa laga yaabaa in dagaal iyo colaad uu weligood ku jiraan marka waxaa laga yaabaa in arrimahaasi dib u dhacaan waan gartay aad baad u mahadsantahay maxamed cali biixi falanqeeye arrimaha carabta oo ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayuu kaasi ahaa aad baad u mahadsantahay maxamed